militariga etoobiya ayaa la geliyey heegan sare oo dagaal si ay uga hortagaan <imitation> waxaa loogu <imitation> yeeray cadowga dibadda iyo kan <imitation> gudaha arrintanna waxa ay ku soo beegantay xilli ay sare isku shii shareertay xiisadda soomaaliya iyo etoobiya u dhexaysa ay ka dhalatay heshiiskii dhowaan uu muuse biixi cabdi magaalada adis ababa uu kula saxiixday raisul wasaare abi axmed jenaraal alamasha degfa oo ah la taliyo sare taliyaha ciidanka xoogga dalka etoobiya ayaa ka sheegay xaflad qalan jebin ah in itoobiya ciidankeeda hadda ay diyaargaraysay isla markaana ay awoodaan inay ka hortagaan dhibaato kasta oo dalkaasi loo soo maleegay waxa uu sheegay ciidamada etoobiya inay dhabarka ka jebin doonaan kuwa aan doonaynin nabadda iyo horumarka dalka itoobiya sida hadalka uu dhigay jenaraal allameeshe degfa waxa uu sheegay in etoobiya hadda ay ka warqabto qorshooyinka loo maleegayo ee ammaanka qaranka dalkaasi wax loogu dhimayo iyo horumarka intaba waxa uu sheegay dowladda etoobiya inay mar kasta ay diyaar u tahay inay ka hor tagto qorshooyinka iyo dhibaatooyinka loo maleegayo jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada difaaca dalka etoobiya ay bixin doonaan jawaab ku filan haddii lagu soo gardaroodo gudaha dalkaasi waxa ugu baaqay ciidamada etoobiya inay foojignaadaan isla markaana indhaha ay furaan kuna hayaan indhaha cadowgooda oo dibadda iyo gudahaba ku sugan sida uu sheegay waxaa kaloo uu sheegay dowladda itoobiya inay doonayso nabadda gobolka geeska afrika balse aysan doonaynin dagaal iyo colaad in laga huriyo haddii ay dhacdana in lagu qasbana itoobiya ay isdifaaci doonto oo aysan gacmaha isdul saaran doonin sida uu hadalka sheegay taliyaha ciidamada dalka etoobiya ayaa dhowaan la kulmay taliyaha ciidanka maamulka somalilan oo booqday magaalada addis ababa iyadoo arinta badda la xiriirtana xiisaddii ka dhalatay marba marka ka sii dambeysa ay cirka isku sii shareerayso dowladda etoobiya ayaa weli markaasi waxay difaacaysaa heshiiskai is afgaradka ay somalilan ay la gashay kaas oo dowladda soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaantay isla markaana ay sheegtay etoobiya inay ku soo gardarootay madax bannaanida soomaaliya waxay dowladda soomaaliya ay sheegtay inay markaasi aysan aqbali doonin in etoobiya ay sii wado faragelinta gudaha dalka soomaaliya ay ku hayso dalalka beesha caalamka urur goboleedka igaad iyo midowda afrika dhammaantood waxay ku baaqeen in la ilaaliyo midnimada qaran iyo wadajirka dalka soomaaliya iyo madax bannaanidiisa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya cali balcad oo wareysi gaara siiyey telefishinka aljazeira waxa uu sheegay in heshiiska somalilan ay la gashay etoobiya inuu dhaawacayo xasiloonida gobolka geeska afrika waxuna ku tilmaamay heshiiska inuu yahay mid liddig ku ah madax banaanida dalka soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka xun yahay heshiiskaasi cadowga hadda soomaaliya ay la dagaalamayso e al-shabaab isla markaana dowladda diyaar aysan u ahayn inay gorgortan ay ka gasho arrimaha la xiriira dhulka iyo badda oo ah mid muqaddas ah oo lama taabtaana oo soomaaliya ay ka dagaalami doonto